step kan lixaad waxaa ku baran doonaa sida lacag isaga gadi lahayn ama lacagaha isugu bedeli lahayn waana stepka ugu muhiimsan waxaa galeynaa Coinex-ka waxaa ka dooranayna market kadibna holdings meesha ku qoran tahay saa arki karna waxaa noo soo baxay lacagaha ah heesano USDT iyo Vista sidoo kale waxaa ku hor qoran mid walba qiimaha hadda waqtigan la taagan yahay uu joogo marka meeshana ka ogaan kartaa lacagta inay korodhe iyo inay hoos u dhacday waa ka laabanayna marka waxaa leena all waa ka sii gudbayna waxaa tageynaa assets qaybtan sare waxaa noogu muuqda total assets-ka ama hantida guud ee heesano hadaa xasuustiin muuqaalka ka horeeyay marka Vistaha gadanayna total assets-ka wuxuu noo ahaa $24 haddana waa $41 sidoo kale hadaa isla fiirino coins-yada hore u heesanay waxay kala ahaayeen hal coin oo USDT ah iyo hal coin oo Vista ah haddana waxaa heesanaa hal coin oo Vista ah iyo hal coin oo USDT ah halka coin ee USDT-ga maalinkii hore intuu ahaa unbuu haddana yahay isma bedelayo waa stable coin waxa isbedele waa Vistahana halka coin waxba iskama bedelin maalinkiina waxaa heesanaa hal coin haddana waxaa heesanaa hal coin kaliya waxaa isbedele coinkaas qiimaha uu jooge hadaa xasuusataan coinka markaa gadanayna waxaa ku gadanay $23 iyo jajab haddana wuxuu joogaa $40 iyo sentiyaal faa'iido fiican noo korte si aan ogala baxno marka isla asaga taabanayna kadibna swap qaybta sare ee BTC-da ee ku qoranta taabanayna kadibna USDT ka dooranayna hadda kor USDT-da waa usoo dooranay ficilkan oo kalena hore usoo sameeyna marka lacag gadashada sameeynayna hadda waa iska iibinayna isla ficilkaas sameeynayna mar walba laba lacag isku bedeleyno ama lacag gadanayna ama iska iibinayna isla ficilkan oo kala sameeynayna kaliya lacag gadashada iska iibinta waxa ku kala duwan yihiin mar walba waxa kor maraayo tan la iska iibinayo tan la soo gadanayo hoos ay maraysaa marka hadda si Vistahan iska iibinayna ee kor noogu soo marto waxaa dooranayna labadan falaar ee isdhaafka ah markuu saan Vistaha kor noogu soo maro waxaa galinaynaa inta coin iska iibinayno anaga hadda hal Vista bis heesanaa halkaas Vista galinaa adi hadda Vistooyin badan heysatid ama coins badan heysatidna mar walba waxaa galinay inta coin rabtid ina iska iibisid qaybta hoosana waxaa ka arki kartaa inta USDT ee helaysid anaga hadda waxaa helaynaa $39 kadib waxaa leena swap kadibna confirm haddana view assets saa aragna hadda Vistihi waa iska iibine oo waxaa noogu haray wax yar oo sentiyaal ah dollar ahaan u dhigma $1.17 sidoo kale wuxuu isbedel ku imaaday lacagta USDT-da oo hadda noo noqotay $39 waana stable coin isma bedelayo $39 ee weligeed iska ahaanaysa waxa u dhigmataa $39 oo caadi ah hadaa isla fiirino marka qaybta sare ee total assets-ka ayada waa sideeda oo ismees bedelan $40 wali heesanaa kaliya waxa isku bedelnaa waxay ahayd Vistihi iyo USDT-da casharkan aad u muhiim u yahay ku calcasho si fiican u fahan waana shaqada inta badan la qabto marka ina account sameystid ama lacag kusoo shubatid account-kaaga ama lacag kala baxdid waa shaqooyin marmar la qabto waana shaqooyin laga caawin karo iyo ina analysis sameysid oo coinada la gadan karo raadi sidoo kale waa laga caawin karaa waxa soo dhan anaka ka caawin karo qof kale oo ka agdhow oo barnaamijkan garanaya haduu jirana waa la kaashan kartaa laakiin lacag gadashada iyo iska iibinta adiga gacanta ku hayso mar walba lacagaha isku bedbedelo waana shaqo yar oo sahlan oo fudud oo loo mar video-ga data wadid fahmi kartid sidoo kale waa shaqo soo noqonayso mar walba la qabanayo loo mar saddex mar qabatid la qabsan kartid intaas kugu la talina qaybtan intaas ay noogu eg tahay